inaan u mahadcelino dumarkii habeen hore saddex habeen laba habeen meeshay joogeen hooyooyinka waqtigooda juhdigooda na siiyeen oo maaragtay raashinka aad u fiican noo kariya allahina barakeeyo wadaa dhasheen allah maarata baaryaala inagaga dhigo raggii maaragtay inagu sufeeyeenana maara rag fiican allah inagaga dhigo ayagoo si fiican maxaan rabaa inaan usoo noqdo wixii maantan isku kankeen halkan qur-aan baa ani siyaasa ka mahadlaray waqtigeeda leedahay munaasabkeeda leedahay jidkeeda insha allah maxaan rabaa cid inaan unduceeyo maaragta qur-aankan allah ka aqbalo aniga nin reer warsamaan ahay runti waa la xaman doonaa dee nin saddex jeer oo reer warsame ku laabana ani keliya ka jira anumale meeshaas reer kheyr reer cafi iyo reer xad kheyr iyo cafi waa abtiyaashay xaadna way la dhasheen waa nasiib ugaasiyaashi nabadooniyaashii allahina barakeed ani maxaan rabaa insha allah sidaad ogtihiin raggii maanta maaragtay afgaab dhabarka ka taaban lahaa u ducin lahaa ducadiisa la qaadan lahaa inay ninka tihiin adeerkay mukhtaar ilaahi kheyraashiga uu caddeeyey annagana waan aaminsanahay gacmihii la taagtay aamiina muxusiida inta ka maqan baa kasii badan allah ha barakeeyo na maamula na tilmaama dhabarka naga taabta noo duceeya diyaar baa inii nahay midda labaad ilaahay baan u mahadcelin rabnaa ka sokow ilaahay maxaan rabaa inaan walaalkii dakhtarka maxamed dahay runtii mar walbana waan sheegaa mar walba waan sheegaa hadalkaad arkaysa iyo juhdigan aan ku bixin in aan ku ordayno nin baa jidka noo hagaaji jid markaad haysanin iyo markii jid lagu sameeyo way kala tahay gaariga hadda waad aragtay laami hadduu jiri lahaa meesha waqti yar u qaadan lahaa maaramkaas waqti yar uu sii qaatay haddaan maaram iyo jid jiri lahayn waqti dheer baan qaadan lahayn allah ha ku barakeeyo allah ha ku xafido waxaad doonaysa iyo meesha comment allah ha ku waraabiyo runtii ani shaksiyan kheyrow maxaan ku mahadcelinayaa anagoo soddon jir baan maaragtay maanta na siisay fursad aan ku tartanno oo maad haddana aad dhahda warciddeena waan ka dhexbaxay runtii nin lagama helo nin kale lagama helo runtii you are the only person oo hadda kursi ku fadhiya dhaywaryaha ani adda ciddii u tashada gees baan fadhiyaa nin kale lagama helo maxaan rabaa qoyskan curodka ah oo maaragtay ugaasiyaasha iyo nabadoonyaasha inaan dakhtarkana loo soo duceeyo ilaahayna maaragtay asagana meesha ku umin ilaahay ka waraabiyo dhaktaari maxaan ku ballanqaadi rabaa wixii aad u baahan tahay aad u malaynaysa kheyrow inay jid ka jirto diyaar baan kuleeyahay maatan diyaar kuleeyahay bidnillahi lbaari beri baan diyaar kuleeyahay beri dambaan diyaar kuleeyahay haddaad weli kursi ka maarmi laadaana nin aan kursi u dhaafi karaadaan jirta soo noqo waryaal adeerkaa waan ahay adeerkaa waan ahay wareedeed shalay waad oon kula gaday maanta maxaa rabaa inaad isugu tiso weli axayshoon hadduu wax jiro soo noqo nin aan kursi u dhaafi kara adaa jirta ilaahay duu ka raali noqo marka insha allah waad maadsan tahay allah ha ku sharfo ciddana allah ha barakeeyo annagana insha allah musaafar baan nahay ninkii aminna de geesku haystaa muxuu ileeyahay aniga jeemaankaada baan ahay intaad igu hilmaamtay asagana allah ha barakeeyo afgaab allah ha barakeeyo muumin xasan allah ha barakeeyo culiyaan allah ha barakeeyo ogaadeen allah ha barakeeyo soomaali weyn allah ha barakeeyo ilmahana iyo waddan allah noo barakeeyo